بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودواتي أنا الكلنا فرحية كشين أصحابتي دقالي قاعد أمانتي مرور بجوكتان وان إذن سلامي ماركالي مقال عصب مانت إلان سوداني سواوين أيا روينا اسكو سارو لابد قعمود بأنا روينا سارتو ما شاء الله سورة دواد داوشة وناكسن آذو أفضو ديها قفل باساري كرو يا إلان سوداني سيرو كال اسكارقواي gacantan ayaan ku bilaabanayaa. Mid hadda aan saarayo waa bidixda aan la isku saari doono fahanteen. Gacanta bidixda waxaa waa cilaan wax kale ma ku qaban karo, waxyaabo kale kuma qaban karo, laakiin cilaanku waa ku saaran karaa alxamdulilah. Intaasaa wax weyn ah soomaahan. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawasi muuqaal walba uu soo dhigo uu kugu soo dhaco insha allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Wax walba waxaa waa la isku dayaa ma fahanteen, wax walba inaad isku daydidaa fiican. Waxaa ma sameyn kari kan ma yeeli kari isku day marka dambe adaaba guulka gaaraayo. Ani macalin cilaan saaruu ma ihi, laakiin waa isku dadayaa ma fahanteen. Waa isku dadayaa waayo mararka qaar maba helin fursad aan ku aado saaluun ama meesha ku fadhiyo. Saaluunna waa taqaaniin, xitaa hadduusan qofkaa horeynin waqtiga kugu qaadanaysaa saacad iyo ka badan waa fadhinaysaa meesha. Saas darteed waxaa waaye saaluun waqti uma haye, adin la isku barbaro. Inta aad saarin kartid le saaro. Yaa saas ayaan kasoo dhigay. Kadib waxaad sameyneysaa warwaree giriiriis ah oo khafiif ayaa sida u saareysaa. dhinacyada meelaha babanaan ayaa waxaa sameyneysaa saas u warwareejineysaa. Aad u fudud yahay. Ani waaweyn kana jeclaa yariiriis waa ka dhigan kartaa haddii aad rabtid. Saaritaanka u horo wax yariir waa ka dhigan kartaa, laakiin ani waaweynkaas waa ku haystaa ka warne. Sidaa midaas u hor kasoo dhiga ayaan dhammaan ka wada dhigayaa. Dhexda waa inaad sidaa uba balaarisid, kadibna saas ayaa warwareejineysaa. Warwareega khafiifa ka dhigaysaa, yariiriis ayaa ka dhigaysaa. cilaan suudaaniisku waxaa waa cilaamada ugu fudfudud ayuu ku jiraa oo qof walbana uu saari karo. cilaamankood waxaa waaweyn. Yaa saas lee leedahay, waxaas iska fudfudud yihiin maasha allah, wax yaroo iska fudud waaye. intaas kadib waxaa sameyneysaa dhinacyadaas oo ujeedaan maasha allah qurux. dhinacyada waxaa laga rabaa ubax yar inaa halkaas sidaa u saartid. saas ayaa leedahay. intaa ka keenaysaa dhinac kale ayaa kasoo qabanaysaa maasha allah. kadib caleemahaas balbalaaran ayaa u sameyneysaa, micnaha caleen ahaan u sameyneysaa. kadibna gudaha waa buubuuxineysaa. cilaankasaa u qasay ama maxaan ku dhahdaa, ama madow uu kugu noqon karo horaa usoo geliyey jeerarkeygu ku jira, sharuutooyina ku jiro. cilaankasaa u qasaayo ayaa ku jira oo cilaan caadiga ah kan, laakiin cilaan caadi ma ahan kan. waxaa waa cilaanka boomaatada, asagoo bacyaha ku diyaarsan ayuu yaalaa somaan suuqa, asagoo diyaarsan oo aanan u baahnayn inaad bacbaasti bacyo u hagaajisid, oo kuu diyaarsan ayaa suuqa ka helaysaa. weyna kala yihiin, mid waxaa jir gaduud kugu noqonaayo iyo mid madow kugu noqonaayo. kan haddii aad dhaqso iska dhaqdid gaduud ayuu noqonayaa. haddii intuu qallayl uu ka noqonayo aad haysatidna uu kugu yaalana, micnaha wuxuu noqonayaa madow ayuu isku bedelayaa. soo kana ugu fiican cilaankan. bacdiisna ujeedaan jaale iyo beerbeer camal waaye bacdu uu ku jiro. saddex afarta dhinacba waa inaad caleemo aad sida u saartid. caleemada dhinacyada laga saaraya waxaa waa qurux ayuu ka dhigaya cilaanka. hadda gacanta waa soo dhameynay, faraha ayaa saarnaya cilaanka. farahan waxaa waa saas leen rabaa inaan cilaanka le saas u marmariyo. cidiyahan waxaa rabaa cadaantooda inay kusoo laabtaan, cilaankii igu yaalaan horaa inuu iga sii baxo. saas darteed cidiyaha iskama marinaayo, dhinacyada leh sidaa uga marmarnayaa. hadda waa soo dhameynay, waxaan sugeynaa qaleel intuu ka noqonaayo. maasha allah ujeedaan quruux, inaba caadi ma ahan. markuu yaro qalalo ayaan kasoo dhaqaya, ujeedaan hadda waa kasoo dhaqay maasha allah, inaba caadi ma ahan. intaas kadib hadda gacanta kale rabaa inaan saarto. gacanta waa soo dhameynay, isku mid maa, laakiin gacanta kale waxaa mid yar oo fudud ayaa rabaa inaan saaro. saan camal waxaa bidixda ma ku saari kari, waa gargariira aan dhamu fahanteen.
hadii aan dhaabida xidan ku saaraya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan samaynayaa kan laba wareegan rabo inaan ka dhigo, warwareeg laba xabo oo maxaan ku iraahdaay caleemo yaryar naan dhacyada ka saaro. Mid yaroo aad iska fudud ayaan rabo inaan saaro, maadaama aan bidixda ku saarayo wax yaroo fudud aan saari karo unbaa maxaan ku iraahdaay aan saaranayo insha allah. Warwareegaa ka dhigaysaa, kadibna waa balbalaarinaysaa, balbalaar camalaa ka dhigaysaa, saasuu usoo balaarinayaa. tartiib aan sameynaya ma fahanteen, maadaama gacanta isticmaala ee tahay bidix, waxaa waaye dhaqsodhaqso lama sameyn karo. Bidixda xitaa dadka qaar waxma ku qabsan karaan soo maahan. Soo tartiib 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 cilaanka, laakiin waa muhiim inaa ku baratid gacanta bidixda, si aadan u dhihin qof kaleeta hal gacana ii saaran gacanta kale ii saar. dhinaca kalena sidoo kale saasaa u wareejinayaa. tartiib saasaa u wareejinayaa. wareegle ka dhigaysaa waa inaa isla ekaysiisid, kadibna waad balaarinaysaa. sida tan aa u balaarisay camal, waa inaa wax yar u balaarisid, kastoo balaar markaa ka dhigto waxaa waaye cilaanka qurux buu noqonayaa. anaba marka horeo bidix ku saara iyo gabadhay diiristan ita taabanaysaa yaa waab isla yar gargariira waan dhan. tartiib tartiiba saas ugu soo wareejinayaa oo ujeedaan maasha allah. intaas kadib dhexda wareeg yar waa inaa u saartid, mid yaroo wareeg ayaa halkaasaa u saaraysaa. muuqaalka haduu kusoo gaaro noo sheer gareeya, laygtana u badiya oo ku maadsantiin sida mar walba iila socotaan. sheerootooyinka lugaha iga sugeyseen, laakiin waxaa waaye caruurta iskool jir soo maha, lugaha marka hore caruurta u saari jiray, maalinka iskuul jiran ayaan usoo saari doonaa insha allah. waa idinkaga faa'iideyn doonaa sharootooyinka lugaha, kuwa yaryaroo qurux badan oo qof walbana uu saari karo ayaan soo gelin doonaa. kanna sidoo kale saasaa u warwareejinaysaa, saa ujeedaanba warwareega ayaa ka dhigaysaa. sida dhinacanaan u saaray unbaa dhinacas kalena u saaraysaa, waa inaa isku mid ka dhigtid. cilaankan boomaasada haddii aadan rabin cilaan caadi ku saaran kartaa. marka horeo labada warwareeg inaan kala fogeeyey aheyd wax yar, si aan midaan labaado hadda u saaraayo ay isu gaarin. marka u horaa saaraysid waxaa waaye inaa wax yar yar kala fogeysid waaye. waa ujeedaan intaas lee. intaas kadib dhinacyada waxaan ka saarayaa caleemo. caleenta saas lee usoo wareejinaysaa, way iska fududdahay. kadibna mid kale halkaa ka saaraysaa saddex caleen. gacantii aa bidix saas darteeda, qaarna waa yaro weynay qaarna waa yaryaray, waxaa fiican inay isla wada egyihiin. caleemaha inaa isla ekaysisidaa fiican, wakaasaa qurux maasha allah. gudaha waa buuxinaysaa caleenta markaa saas dhahdid, waxaa samaynaysaa dhexda waa buuxinaysaa. saddex saddexdaas xabaleen ka dhigayaa, kadibna mid walba waa inaa buuxisid. wakaasa maasha allah saas ayay kusoo baxday. kadib waxaa samaynaysaa dhibco waaweyn iyo kuwo yaryar ayaa sarsaaraysaa. dhibco waaweynkaas iyo diriiskaasan saa u sarsaarayaa. haddii adin la isku barbaratid marka dan waxaa waaye cilaanka macalina ku noqonaysaa soo maahan. macalinimada weli ma gaarinay cilaanke, yaa ilaahna gaarsi. waxaan wuxuu u baahan yahay inaad ku celcelisido, baractis aad sameysido, markaasa waxaan ku iraahdaa macalin aa ku noqonaysaa. ani fursad ma ahaayo maanta dhan ugu celceli cilaanka, laakiin wixii iga xun waan dhaamaa, kii iga fiicanna maba gaari kari soo maahan. maasha allah saas ayuu kusoo baxay. muuqaalka laig noo saara asxaabtiin usii sheergaray. jasaaka allahu khayran. laigtaha loo badiyo waxay kaga tahay khayri caafimaad. macsalaam.